السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كانوا حاكو برنينا وحلو يقانو برين ستيم. برين ستيم هو قمت قيب قمت مسكح ذا قيب تاسو أول حيسا محوها سبانيل كورد كا إيو داين سفلان أما هايبو ثالة مسك ميشو كويالو. سو سوير كمركو نو إمادا يان أرك دونا ميشن قهر لين ميش إيتا. سو مركا عشر كان مهمي دي سمحيتا هاي عشر كان مهمي دي سمحوها برين ستيم كو حواي ميل آتي آت وير وفرت هذا لأك لكن هوش إيه قبل يسو هو الآتي آت مهمة أوتاي سابتو وميل كويالين نيرفيال أو كنترولا ميل أو آتي آت مهمة واسدة كاري فاسكولر سيستم كا إيو ريسبيرتور سيستم مع النفس الشهد إيو وضناه ميش لغا مامولو وحا كويالان برين ستيم كا وحا كلو كويالا ماشي او قفك انو نولادو او محنا اويك انو اهدو انا هدا او انها اسو فرتيد او اهدشيد او انفارمنتيكا وحكا صعد اوغاتيد وحكو سورت قلنا وحيد هاي برين ستمكا او شقينا سيدو قلي نيرفياش او كرينيال نيرفيس او كنترولا وجيغا ايا مدحا اوضن وحكا صوبحان برين ستمكا سو مركا برين ستمكا دي قفك دارع مسكا حدا ايكا جارتو ودابع حس اوي هاي برين ستمكا قفكاس آتي آت ايو ادكت هاي انو بدباتو سيد تخصا ايو كل بنا ايا سابتو اه وحاكا لحقو ايا محو اها نفس شدي ايا استاقيسا قراعي ودنا ايا استاقا ايا ايو دمان نرفياشي كي يميد مسكاح دو اسوع دي جيرك اوضن وحيسي مراين برين ستمكا دابع ايا قار ايا sidoo kale hadii meel gaar ah oo ku yaal brain stemka meel kamid ah dhaawac ay gaarto waxa dhacaysa inuu dhaawac soo gaaro meel kamid ah macnaha ee meelaha ay controlaysay for example waxa ku yaal nerveyasha controller hadalka hadal ka dhana hadlaayo nerveyasha controller waxa ku yaalan medulla sababtoo ah cranial nerve number 10 iyo muxuu aha number 9 macna glossopharyngeal nerve iyo vagus nerve oo aad iyo aad muhiim u ah muxuu ahaa codka meeshu ka soo baxayo iyo qof inuu wax dhunjin karo oo wax u liqi karo waxaa laga controlaa medulla oblongata soo marka hadii dhaawac meeshaas uu gaaro qofku wuxuu luminayaa inuu hadlo hadalka aan hadda idin la hadlayo dhib ayay noqonaysaa qofki inuu gabo hadii dhaawac meeshaas ay gaarto ama qofkii waxaanu dhunjin waayo oo muxuu ahaa wax dhuntiis ay mari weys macnaa dhuntiis inay xirin tahay ma ahan laakiin nerviyaashii dhaqaajinaya muruqyada ku yaalay ayaa macnaa dhaawac soo gaaraya sidoo kale haddii dhaawac uu soo gaaro kaasoo gaaro muxuu ahaa mid brainka waxaa dhumaya macnaha pupillary reflex ama ishaada markii toosh lagu ifiyo in oo uu sameeyo macnaha constriction ama inuu yaraado soo marka waxaas oo dhan waxa uu sheegayna ama sharxayna waxay tahay in brain stemka ay tahay meel aad iyo aad muhiim u ah oo maskaxda ka mid ah soo marka example yar arintan hadaan ka baxayno anagoo iftiiminayna macnaha waxa oo muhiimada oo brain stemka anagoo oo iftiiminayna an example kaana case kan fiirineyna waxaan dhahnay an 84 year old woman with motor neuron disease presents with weakness in her right shoulder, left leg and inability to swallow and talk. She makes barely inaudible sounds, which have progressively got worse in the past week. She cannot swallow food, so is currently being fed through PEG. So, waxa waaye qof waayeel ah, 84 jir, oo uu ku dhacay cudurkan oo motor neuron disease. Motor neuron disease waa cudur aad iyo aad u xun oo dhaawac gaarsiiya nerviyasha controller ee motor, macnaha muruqyada nerviyasha controller ay dhaawac gaarsiiyaan kuwaas oo ku yaala central nervous system ka iyo peripheral nervous system ka bo. So marka qof noocyo u saameeya dadka qaar wuxuu ka saameeyaa oo kaliya murqaha oo ku yaala gacmaha iyo lugaha ayagoo waxba aysan gaarin meel kale oo jirkooda ah. Sifaadka oo lagu arkan macnaha sifaadka kala duwan dadka qaar lugta ayaa dhibaato kaga dhexaysa dadka qaar dhuunta oo qofki uu loose gareynayo inuu wax dhunjiyo ama inuu hadlo dadka qaar hadalkood iyo dhunjintood wax dhibaato u soo gaaraysa ma laha lugaha iyo gacmaha kale ee baarlaad ka noqdaan soo marka way kala duwan tahay si dadku u saameeyo soo marka qofkan hadda aan sharxayno weakness macnaha gacanta ma dhaqaajin karto way macnaha loose garaysay garabka sidoo kale lugta bidix sidoo kale waxaa dhibaato gaaray iswaalaweyn iyo hadalkii soo marka hadalkeed waa hadal oo aan la fahmi karin markii oo ay hadlayso symptoms ama calaamadaha lagu arkayna
mar walba way sii daciifayeen oo way kasii dareysay isbuucii ugu dambeeyey. Raashin ma liqi karto, soo raashin waxaa lagu siiyaa caloosha ee tub laga geliyay, macnaha peg waxaa loo yaqaanaa percutaneous, macnaha maqaarka ayaa tub laga gelinayaa, caloosha ayaa toos loo gelinayaa, macnaha tub oo sanka laga gelinayaa ama afka ma ahan, ee toos caloosha meeshan oo xabadka hoostiisa ayaa tub laga gelinayaa oo caloosha loo gelinayaa. Soo marka waxaan arrintan u tilmaamayna waxay tahay motor neuron disease-ka ayaa wuxuu ka dhaawacaysan arkayno nerviyaasha oo cortico spinal nerve-ka oo aadayay lugaha iyo gacmaha kontrolayay, sidoo kale wuxuu dhaawac gaarsiiyey brain stem-ka, neuron isku yaala kuwaasoo marka oo ah meesha oo medulla oo u diiday macnaha in oo muxuu ahaa raashin ay liqi weyso, sidoo kale ayna hadli weyso. Soo marka waxaan arkaynaa muhiimadda ay leedahay brain stem-ka. Sidoo kale waxaan arkaynaa cudurkan oo loo yaqaano locked-in syndrome. Locked-in syndrome waa cudur cajiib ah sababtoo ah dadku waxaa jira oo macnaha sida waxaa keena stroke oo qofka kaga dhaca pons, macnaha waxaa loo yaqaanaa pontine stroke, xididada oo dhiiga gaarsiiya ponska oon arki doono, sawirku arki doono meesha ponsku u yahay ayaa xirmaaya, kaasoo keenaya qofkii inuu dhaawac ku gaaro. Ponskana waa meel oo ay maraan, waa highway nerviyaasha ka yimaada maskaxda oo jirka u socda, sidoo kale nerviyaasha oo maskaxda ka yimid oo jirka hoose u socda, iyo neurons oo ayaba oo meesha ay fadhiyaan ama waxay ka kontrolaan uu yahay ponska. Soo marka dhaawac haddii uu gaaro meeshaas ponska ah, qofkii wuxuu loose gareynayaa in oo muxuu ahaa uu soo tooso ama soo kaco, sidoo kale wuxuu noqonayaa qof indhihiis ay xiran yihiin oo koma ku jira oo kale marka kow stroke uu ku dhaco. Laakiin bilooyin kadib qofkii waxaa soo laabanaya dareenkiisa iyo fahamkiisa, laakiin awood uu ku hadlo ma lahan, awood uu wax ku sheego in maskaxdiisa taam ay tahay oo wax walba oo meesha oo laga hadlayo uu ogyahay. Soo marka taas waxaa dhici karta qofkii in laleeyahay koma ku jira waxba kala oga, sababtoo ah koma iyo locked in syndrome farqiga u dhexeeya waxay tahay koma qofka ku jira wax u kala ogyahay ma jiro, laakiin locked in syndrome qofku waa ogyahay waxa hareerihiisa ka socda. Soo marka dadka oo waxa ay sheegeen aad maqlaysid oo aadan hadli karin oo gacan ama lug aadan dhaqaajin karin, wejigaaga wax oo laga dareemaya uusan jirin, oo wax emotion oo laga dareemaya inuusan jirin, in dadka qaar xataa oo cudurkan uu ku dhacay oo ay dhacday in ayagoo muxuu ah maskaxdood ay taam tahay oo maqlaayo in dhaqaatiir ay ku sheegaysanayaan in kelyahood ay kala baxaan oo transplant qofkana lagu sameeyo, waa sheekooyin cajiib ah. Haddii Google-ka aad ku qortid locked in syndrome ama xitaa YouTube aad ku qortid locked in syndrome, waxaa arkaysa dadka sheekeynaya ayagoo macnaha qorshe loo sameynayo waxa lagu sameyn lahaa, waxyaalo xunxun lagu sameyn lahaa oo dad dhaqaatiir oo aan naxariis lahayn oo qorshe u degayaan. Soo marka arrintaas waxaa macnaha mas-uul ka ah ponska oo dhaawac uu gaaray. Haddii dhaawac uu gaarana waxay keenaysaa in qofkii complete paralyze uu noqdo oo uusan dhaqaajin karin carab, oo uusan dhaqaajin karin muxuu ahaa gacan, uusan dhaqaajin karin lug. Soo marka haddaa ku fikirteed macnaha lugtaad inaad dhaqaajisid, carabkaa inaad dhaqaajisid, ama larynxka inaad dhaqaajisid oo muxuu ahaa neefta ay kasoo baxdo oo hadalku kuu suurta galo, waxaa dhaqaajinaya waa muruq. Soo dhaawac haddii uu gaaro marka nerviyaasha oo lugtaada dhaqaajinayay ama nerviyaasha dhaqaajinayay muruqyadan oo dhuunta ku yaala, ha ahaadaan kuwa wax lagu dhunjinayo ama wax lagu liqaayo ama kuwa suurtagelinaya qofka inuu hadlo ama airwaygiis inuu furnaado, waa isku mid, waa muruqyo. Haddii muruqyadaas dhaawac ay gaaraanne, qofka paralyzed ayuu noqonayaa. Soo marka locked-in syndrome, qofka paralyzed wuxuu noqonayaa oo uusan ku hadli karin oo waxba uusan ku tilmaami karin, lugihiis waa paralyze, gacmihiis waa paralyze, muxuu ahaa dhuuntiisa waa macnaa paralyze, hadal kama soo bixi karo, laakiin maskaxdiisa caadi u fuyooda, qofku waa maqlayaa waxa laga sheekaysanayo, wax walbu ogyahay bas, laakiin wax u dhaqaajin kara ma lahan. Laakiin koma wasoosaan soo sheegnay, koma waxa waaye in qofku wax kale ogyahay uusan jirin oo uusan miirkiisa dhan uu maqan yahay, uusanna soo kacin. Sidoo kale vegetative state waxaa loo yaqaanaa asgan macnaha locked in syndrome,
comma iyo vegetative state waa erayo la isticmaalo oo la isku dhaw dhaw oo lagu sheegayo qof oo maqan macna miirkiis oo maqan yahay. Comma waxa waaye marka qof aan macnaha soo toosaynin oo macnaha qof hurda ku jira oo kale ah meesha environment-igiisa wax kale oo keena uusan jirin. Vegetative state waxa waaye qofka dhiis waa soo furaya, waqti waa hurdaya, waqtina waa soo kacaya, laakiin wax kale oo keena ma jiro. Inkastoo haddii agtiisa aad fariistid qofka dhiis uu furaayo uu kula eg yahay qof oo hurda kasoo kacay oo kale, laakiin wax kale okay qofka ma jiro, waqti waa hurdaya, markii uu soo kaxo dhiis uu furaaya, macnaha differencigaasaa udhexeeyo. Laakiin locked in syndrome qofka ah wax walba waa og yahay, macnaha qof aware ee macnaha, laakiin wax u dhaqaajin kara uusan jirin, oo stroke uu keenay inuu ka gaarsiiyey muxuu ahaa pons. Soo marka sanooyin badan ayay qaadataa, dadka qaar waxay ku qaadataa ilaa 6 sano in diagnosis lagu sameeyo. Saan arkayno 6 sano oo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu sariirtiisa jiifo oo uu ogyahay wax walba oo lagu sheekaysanayo agtiisa, dadka ku sheekaysanaya waxa ay ka sheekaysanayaan, in wax xun laga sheegayo, in oo keligiis laga baxsan rabo. Soo marka waxa waaye distressing waaye. Soo marka waxaa muhiim ah qofka ku jira coma in mar walba oo baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado inuusan qofkaas ahayn macnaha in oo qof wax walba la socda. Waxaa jira technology aad iyo aad casri u ah oo qofka indhihiisa uu ku dhaqaajin karo, sababtoo ah dhaqaaqa oo muxuu ahaa eyelids ayaa wuxuu ka saacidayaa in qofkii oo communication uu kula sameeyo dadka kale. Sidii oo waxaa jiray professorkii dhimanayay Cambridge University, macalinka ka ahaa Stephen Hawking, sanadkii hore dhintay ama 2016 inuu dhintay umleyna, oo ku hadli jiray mashiinka. Stephen Hawking waxaa ku dhacay cudurkaana motion neuron disease, waa xashirka uu ku bilaabaynay kayskii ayaa ku dhacay. Soo marka codka uu ku hadlayo wuxuu ahaa cod oo mashiin ah oo indhihiisa ku dhaqaajinaya. Soo marka dadka locked in syndrome qaba mashiin ayay isticmaalayaan oo aad iyo aad casri u ah, oo u suurtagelinayo in ayagu isticmaalaya indhahood ay kula xiriiraan dadka oo muxuu ahaa kale, maadaama uu hadalka aysan kasoo baxaynin. Soo marka brain stemka meeshan waxaa waaye saan arkayno maskaxda kore, meeshaan maskaxda waaye, meeshan waxaa waaye hypothalamuska iyo thalamuska ayaa noogu yaala. Soo marka markii hoose usoo gudubtid waxaa noogu yaala meeshan oo ah midbrain, pons iyo medulla. Marka waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Saan arkayna marka maskaxda masajyaasha oo ka imaada nerviyaasha kor ayay kasoo baxaan inta ay maraan, marka haabi waa jidka u socda, kii inta ka imaado, kii inta ka imaado, kii inta ka imaado. Sidoo kale fariimihii kor loo diraayo inta ay maraan kor ayay aadaan. Soo marka waa highway kaliyana ma aha, waxaa kaloo ku yaala nerviyaal saan soo sharaxnay, neurons oo macna asalkood ama meeshay kasoo baxaanba uu yahay brain stemka, sida midbrainka waxaa jiro neurons kasoo baxa oo controla pupillary reflex. Pons waxaa jira neurons badan oo kasoo baxa sida trigeminal nerve, sida muxuu ahaa abducens nerve, sida facial nerve ayaa kasoo baxa. Sidoo kale ponsna waxaa kasoo baxa nerviyaal badan sida glossopharyngeal nerve, vagus nerve, muxuu ahaa hypoglossal nerve, accessory nerve. Soo marka saan arkayno neurons kastana ayagana waxay kasoo baxaan muxuu ahaa brain stemka. Soo marka brain stemka saan soo sharaxnay wuxuu u dhexeeyaa qaybtan kore iyo qaybta hoose oo jirka ah, waa meel aad iyo aad u yar. Saan arkayna fartaada ayay la eg tahay, laakiin hoosha ay qabato waa hula la qiyaasi karin. Dhammaan cranial nerveska oo ah nerviyaasha controla wejiga iyo madaxa waxay kasoo baxaan brain stemka. Marka laga reebo cranial nerve number 1 oo ah optic nerve iyo no cranial nerve number 1 oo ah muxuu ahaa olfactory nerve, waa nerfaha controla waxa urinta, iyo cranial nerve number 2 oo ah optic nerve oo controla arag ama ish. Cranial nerve number 1 wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa macnaha ma soo aado ku yaala originkiisa brain stem, wuxuu aadaa muxuu ahaa thalamus. Thalamuskan wuxuu ugu sii gudbaa meeshan occipital lobe-ka ah. Sidoo kale olfactory nerve markii uu kasoo baxo muxuu ahaa sanka dushiisa, wuxuu aadaa
temporal lobe ayuu aadaa. Waa neerfaha kaliya oo sensory ah oo aan dhexmarin thalamuska oo aada temporal lobe. So marka cranial nerve number 1 oo ah olfactory nerve iyo cranial nerve number 2 oo ah optic nerve labo meel ay aadaan oo aan ka ahayn brainstem. 10 ka soo hartay waxay kulligood ka soo baxaan brainstem. So marka meel muhiim ah ku yaalsan soo sharaxnay cardiovascular center center ka meesha laga kontrolo neefsashada waxay ku taala medulla, sidoo kale respiratory center ka qaar waxay ku yaalan medulla, qaar waxay ku yaalan pons, ayagana macna waxay kontrolaan neefsashada iyo cardiovascular system. Sidoo kale qofka in uu awake u ahaado, macna qofka inuu soo toosnaado oo soo qoco oo dhees u furo aware u ahaado, waxaa kontrola nerveyal ku yaala ponska iyo medulla. Waxaa loo yaqaanaa reticular formation. Reticular formation kaas oo ah neurono oo xiriir, macna sensory badan ayaa meeshan imaanaya, vibration, waxyaala oo visceral ah. Marka hurdaysid oo kala had hadii farta lagaa taabto ama meesha qayla ay ka yeerto, sababta u soo kaxdayd maxay tahay? Sensory nerves oo meeshan ku yaala reticular formation ayaa fariin waxay u diraayaan maskaxda oo kusoo toosinaya. Waa meesha marka meesha kontroleysa in qofka uu soo toosnaado, indhihiis uu soo furo, uu soo kaco, ama inuu coma qofka ku jiro ama locked in syndrome uu noqdo. Waa meesha kontroleysa. Waxaa loo yaqaanaa reticular formation. Nerveyal badan ayaa waxay u dirtaa cerebral cortex, kuwaas waxay kaloo kontrolaan macna hurdada qofka markuu hurdaayo iyo markuu soo kacayo. Sidoo kale brain stem waxaa ku yaala nerveyal kale oo ayagan macna kuwa oo serotonin, nerveyashan oo serotonin oo muhiimka u tahay muxuu ahaa moodka, sidoo kale dopamine nerves oo ku yaala midbrain. Kulligood macna nerveyashaas marka ay kasoo baxaan brain stemka, qaar waxay aadaan frontal lobe-ka ayagoo soo deynaya serotonin, qaar waxay aadayaan muxuu ahaa thalamuska ama basal ganglia ay aadaan si dopamine oo kale. Kuwa qaar dopamine ah waxay aadaan frontal lobe-ka, kuwa qaar waxaa kasoo baxa loo yaqaano locus coeruleus oo aadaya ayagana muxuu ahaa meelo badan oo maskaxda ka mid ah, waxay ayagana soo daayaan no adrenaline. Marka saan arkayna marka meeshaan yaraanteeda, meeshaan oo ah brain stemka yaraanteeda iyo hawsha ay qabanayso, waa waxyaala aan la qiyaasi karin oo muxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah. Macnaha sida ay u yartahay iyo hawsha ay qabanayso waa wax aan islahayn oo muxuu ahaa u baahan in respect aad u weyn la siiyo, sababtoo ah qofka markii madax dhaawac uu ka gaaro waxaa arkeynaa isla markii in toosh isha loola ordaayo. Sababta tooshkaas loola ordaayo waxay tahay qofka in la jeegareeyo indhihiisa, in pupilkiisa uu shaqeynayo, sababtoo ah meesha laga kontrola pupilka wuxuu ku yaalaa meeshaan ugu dambeysa oo brain stemka ah. Meeshaan brain stemka macnaha waxaa loo yaqaanaa midbrain, macnaha qaybtan kore oo midbrainka loo yaqaano meel ku taala ayaa laga kontrolaa pupillary reflex. Haddii marka qofka oo markii toosh ishiis loogu ufiyo oo dhaawac maskaxda uu kasoo gaaro, haddii pupilkiis uu shaqeynayo waxay tahay in brain stemka dhaawac uusan gaarin. Laakiin haddii qofka toosh isha loogu ifiyo oo pupilkiisa wax reaction uusan sameyneynin, macna waa wax oo macna oo muruku gelinaysa, sababtoo ah su-aalaha isweydiinaysa waxay tahay brain stemka dhaawac gaaray. Haddii brain stemka dhaawac uu gaaray, waa xaalad aad iyo aad murugo u leh oo dhaawac weyn qofku usoo gaari karo. So marka meeshan waxaan ku baranaynaa meesha ay kala yihiin ama qeybaha loo kala qeybiyo brain stemka. So marka brain stemka saan waxaan ka hor soo sharaxnay, waxaa loo kala qeybiyaa mid brain, pons, iyo medulla oblongata. Iyo meeshan gadaal macnaha waxaa ku yaala cerebellum, qeybtan koran waxaa waaye cerebrum. So marka meesha interesting aan ku nahay ayaa waxay tahay qeybtan oo loo yaqaano midbrain, qeybtan oo loo yaqaano pons, iyo qeybtan oo loo yaqaano medulla oblongata. So marka midbrain waa qeybta u dhexeysa pons iyo muxuu ahaa cerebrum, macnaa cerebrum qeybtan kore iyo waxay isku xirtaa iyo pons. Nerveyasha marka ka yimaada jirka ama kuwa ka yimaada maskaxda kore ee jirka hoose u socda waxay iskaga gudaan meel loo yaqaano cerebral peduncle oo ah sida bundo oo kale. Waa nerveyal tira badan oo kasoo baxaya meeshan oo u gudbaya cerebrum, macnaha ay usii gudbaan nerveyasha meesha u socday.
taas marka sariir bidanka ku xawa feature lagu arko ee midbrain. Waxa kale oo muhiim ka ah waxa tahay in midbrain uu ku yaalo waxa loo yaqaan laba meel oo loo yaqaan superior colliculi inferior colliculi, waa laba meel oo laga kontrolo. Meeshan waxa laga kontrola light, intan waxa waa sound macna cod iyo iftiin. Iftiinka loo kontrolo waxa tahay in pupillary reflex macnaha iyo codka maqalkiisa meelaha sensoriga ay imaadaan, meeshan waa marka midbrain meesha dambe oo loo yaqaan superior colliculi inferior colliculi. Marka waxaa kaloo muhiim ah in laba cranial nerve oo kamid ah macnaha cranial nerves oo kontrola wejiga iyo madaxa inay kasoo baxaan midbrain, kuwaasoo kale ah cranial nerve number 3 oo loo yaqaan oculomotor nerve iyo trochlear nerve. Waxay kontrolaan dhaqdhaqaaqa indhaha. Cashir kale ayaan ku baran doonaa oo indhaha qaabka u dhaqdhaqaaqaan muruqyadaas iyo nerveyaasha kontrol. Cashir kale ayaan ku baran doonaa, laakiin muhiimadeena waxay tahay in oo nerveyaashaas ay kasoo baxaan midbrain, oculomotor nerve iyo trochlear nerve. Soo marka waxaa kaloo dhexmara cerebral aqueduct, macnaha meeshan oo biyaha maskaxda ku wareegsadaan markay kasoo baxaan muxuu ahaa thalamus dhexdiisa ay soo maraan third ventricle loo yaqaano, inta aysan tegin fourth ventricle oo ah meeshan cashir kale ayaan ku barnay hadaadan aqoon habka cerebrospinal fluidka. Cashir kale ayaan ku barnay ayaa ku ogaan kartaa. Soo marka biyahaas waxay soo dhex maraan meeshan oo midbrainka ah, meeshaas waxaa loo yaqaanaa cerebral aqueduct. Waa meel aad iyo aad muhiim u ah oo haday yaraato ama ay xiranto ay keeni karto in maskaxda biyo ka buuxsamaan oo qofkii oo dhaawac soo gaaro. Sidoo kale midbrainka waxyaalaha kale oo muhiimka ah waxay tahay inay ku yaalaan neurons oo soo daaya dopamine oo loo yaqaano substantia nigra. Substantia nigra neuronskaas waxay soo daayaan dopamine, waxayna aadaan meesha loo yaqaano basal ganglia, oo asna cashir kale aan ku baran doono. Basal ganglia waxa waaye nerves oo kontrola dhaqdhaqaaqa, waana meesha ay ka jiran yihiin qofka qaba cudurkan oo Parkinson's disease loo yaqaano, asna cashir kale ayaan ku baran doonaa. Soo marka substantia nigra nerveyaasha kasoo baxa waxay ku yaalaan midbrain. Marka dulmar ayaan sameyneynaa oo waxyaalaha muhiimka ah oo meeshan ku jira. Haddii aan sii gudubno oo poniska aan sii gudubno, poniska waa meel aad iyo aad muhiim u ah isagane. Wuxuu isku xiraa isagana, wuxuu u dhexeeyaa macnaha medulla iyo midbrain ayuu u dhexeeyaa. Asagana waxaa ku yaala cranial nerves badan ayaa ku yaala. Kow waxaa ku yaala trigeminal nerve oo ah cranial nerve number 5. Waxaa ku yaala abducens nerve oo ah cranial nerve number 7. Macnaha nucleuskiisa ayaa wuxuu ku yaala pons. Sidoo kale waxaa ku yaala facial nerve. Facial nerve macnaha nucleuskiisa ayaa wuxuu ku yaala isagane pons. Iyo cranial nerve number 8 oo ah vestibulocochlea, waa nervahan oo kontrola balance iyo macnaha balance and hearing, maqalka iyo qofka in oo balancekiis uusan dhumin oo uusan dhicin. Nerveyaashaas oo dhegta kasoo baxa ayaa ayana waxay ku yaalaan ponsk. Soo marka ponska wuxuu ka horeeyaa sidoo kale isagane meeshan loo yaqaano fourth ventricle ayuu ka horeeyaa. Wuxuu fourth ventricle macnaha qeybta gadaal waxaa borderkiisa ah cerebellum, qeybta hortiisa ahna waxaa waaye pons. Sidoo kale ponska wuxuu xiriir kala dhexeeyaa cerebellumka, nerveyaasha kasoo baxa pons. Nerveyaal waxaa jiro oo ka yimaada cerebral cortexka oo soo mara macnaha midbrainka ay soo maraan. Markii ay imaadaan marka midbrainka waxay usoo gudbaan pons, kadib waxay usii gudbaan cerebellumka. Marka meesha oo nerveyaasha oo ka yimid jirka oo soo maray pons oo u gudba cerebellumka ayaa waxaa loo yaqaanaa cerebellar peduncle ama middle cerebellar peduncle. Soo marka mid waxaa jiro kasoo baxa cerebellumka ayagana u gudba midbrain, waxaa loo yaqaanaa superior cerebellar peduncle. E mid kale oo waxaa jira noo imaan doona isagane oo ah nerveyaasha jirka ka yimid oo u socda cerebellumka, kuwaas ayagana waxaa loo yaqaanaa inferior cerebellar peduncle. Marka peduncle macneed ama waxaa la wada waxay tahay nerveyaasha ka yimid jirka ama kuwa cerebrum ka yimid oo u socda cerebellumka,
waxay dhexmaraan ama birishahan u isticmaalaan brain stemka ayago usii gudbaya cerebellum. So marka kan isku xira midbrain iyo cerebellum waxaa loo yaqaanaa superior cerebellar peduncle, kan isku xira pons iyo cerebellum waxaa loo yaqaanaa middle cerebellar peduncle, kan ugu hooseeya oo medullah waxaa loo yaqaanaa inferior cerebellar peduncle. So marka waa bis meel nerveash ay soo maraan oo ugu gudbaan cerebellumka. Waxaanu ku yaalasan hore usoo sharaxnay fourth ventricle. Pons waxaala muhiimku xitaa waxaa ku yaala qayb ka mid ah neuronska controla neefsashada ama respiratory center. So marka waxaa qiyaasi kartaa haddii dhaawac uu gaaro pons in oo qofka neefsashadiisa halis ay gelayso haddii dhaawac uu gaaro respiratory centerka, sidoo kalena haddii qof stroke uu kaga dhaco ponska, qofku wuxuu halis weyn ugu jira in uu galo locked in syndrome, ama haddii uu weyn yahay macnaha meesha dhaawaca gaartay in qofkii si degdeg ah uu ku dhinto. Haddaan sii gudub marka qaybtan ugu dambeysa oo medulla, medulla asana waa meesha marka isku xirta pons iyo spinal cord, spinal cord oo noqonaya meeshan hoos. So marka medulla wuxuu isku xiraa pons iyo spinal cord oo nerviyaasha ka yimid cerebrumka oo meeshan soo baxay oo soo maray midbrain oo soo maray pons, waxay usii gudbaan medulla ayagoo kadib usii gudbaya spinal cord. So marka asagana waxaa ku yaala medulla maxaa nucleus ama neuronada cranial nerve number 9 oo ah glossopharyngeal nerve, vagus nerve oo ah cranial nerve number 10, accessory nerve oo ah muxuu ahaa cranial nerve 11, iyo hypoglossal nerve oo ah cranial nerve number 12. So marka dhammaan waxay kasoo baxaan medulla oblongata ayay kasoo baxaan ayagoo marka oo innovation siinaya meesha oo macnaha hadalka wax inuu qofka dhunjin karo. Haddii marka meeshaas dhaawac qofku gaaro, wuxuu halis ugu jiraa in oo brelat uu ka noqdo hadalkii iyo wax dhaqitaankii oo qofkii halis weyn uu ku jiro. Sidoo kale marka medulla waxaa ku yaala cardiovascular systemka iyo qayb ka mid ah respiratory, maxna waxaan dhahnay qayb waxay ku yaalaan pons, qaybna waxay ku yaalaan medulla. So marka dii dhaawac uu gaaro medulla, wadnaha ayaa istaagaya, waxaa kaloo dhaawac gaaraya neefsashadii, qofkana si degdeg ah ayuu ku dhimanaya haddii dhaawac uu gaaro muxuu ahaa medulla oblongata. So marka medulla oblongata waxaa kaloo ku yaala macnaa nerfyaal badan oo ayagana aan soo sharaxnay oo reticular formation iyo aan soo tilmaanay. So marka haddii marka oo waxyar aan ku laabano blood supply, macnaa dhiiga oo imaanaya, maxaa dhiig siinaya macnaa dhiiga oo brain stemka xaggee uu ka imaanaya? So marka waxaa dhiig siinaya vertebral artery, vertebral artery oo cashir aan ku sharaxnay oo aan ku baranaynay brain blood supply to the brain ayaan si fiican ugu sharaxnay. Laba xaba oo vertebral artery ayaa imaanaya oo kadib isku darsamaya oo noqonaya basilar artery. Kadib basilar artery-ga wuxuu dhiibayaa dhowr xidid oo uu siinaya pons, macnaa pons-ka ayuu siinayaa. Kadib wuxuu bixinayaa nerve aad aan dhahnay xidid aad u weyn oo loo yaqaano superior cerebellar artery oo dhiig siinaya cerebellum-ka. Kadibna wuxuu ku dhammaanayaa xidid aad iyo aad u weyn oo dhiig siinaya qaybtan dambe muxuu ahaa maskaxda occipital lobe-ka ayuu gaarsiinayaa. Kan waxaa waaye posterior cerebral artery ama PCA. Kan waxaa waaye superior cerebellar artery, marka qayb ka mid ah cerebellum-ka ayuu dhiig siiyaa. Sidoo kale waxaa jiro mid kaloo asagana weyn oo loo yaqaano ICA. ICA-haas marka asagana waxaa loo yaqaana anterior inferior cerebellar artery, iyo mid kale oo loo yaqaano PICA ama posterior inferior cerebellar artery. So marka afarta xidid oo muhiim ay tahay inaad xasuusnaatid marka aad rabtid inaad ogaatid dhiigga oo taga brain stemka waxaa waaye PICA
oo posterior inferior cerebellar artery, ICA, anterior inferior cerebellar artery, superior cerebellar artery, iyo posterior cerebral artery. Macnaha isku qaldin, cerebella iyo cerebrum laba shay kaliyan. Cerebrum waa qaybta kore oo maskaxda, cerebellum waxa waa qaybtan hoose, cerebellar artery loo yaqaan. So marka xididadan oo meeshan kasoo baxay ayaa waxay u qaybiyaan blood supply. For example, hadda muxuu ahaa medulla oo ah meeshan medulla oblongata, waxa aan dhahnay kor aan kasoo bilowno, macnaa midbrain aan kasoo bilowno. Midbrain haddaan fiirino, waxaa dhiig siiya posterior cerebral artery iyo superior cerebellar artery. Macnaa labadan dhiig ee xidid ayaa dhiig gaarsiiya midbrain. So marka haddii midkan oo kale uu xirmo, qayb ka mid ah midbrain ayaa dhaawac gaaraysa. Haddii posterior cerebral artery dhaawac u gaarane, occipital lobe kaligiis dhaawac ma gaaraye, qayb ka mid ah muxuu ahaa midbrain kana waxay ku jirtaa halis. Haddii aan fiirino muxuu ahaa pons waxaa dhiig siiya xididadan oo kasoo baxa basilar artery. Basilar artery waxaa waaye markii laba vertebral artery isku darsamaan ayaa waxay isku bedelaan magac kale ayuu noqonayaa, macnaa waxaa loo yaqaanaa basilar artery waa kan. So marka basilar artery xididda kasoo baxa ayaa dhiig gaarsiinaya pons, waana meesha dhaawac uu ka gaaro dadku uu ku dhaco locked in syndrome, sababtoo ah ponniska ee qofkii dhaawac ka gaaraya, taasoo u keenaysa qofkii inuu galo muxuu ahaa oo uu xirmo macnaa ama ay shaqeyn waayaan murqidiis oo dhan oo qofkii maskaxdiis ay joogto, laakiin uusan adin dhan dhaqaajin karin. So marka pontine arteries ayaa dhiiggeeya. Waxaa noo soo haray marka medulla. Medulla complex waay, sababtoo ah arteriyaal badan ayuu dhiig ka qaataa. Qeybta dhexda oo kale waxaa dhiig siiya anterior spinal artery oo ah asana xidid kale oo kasoo baxa vertebral arteriska oo spinal cordka ee dhiig gaarsiiya. So marka anterior spinal artery ayaa dhiig siiya qayb ka mid ah. Qayb ka mid ah waxa waaye pika posterior inferior cerebellar artery, iyo qayb kaloo ka mid ah oo asagana ika ama anterior inferior cerebellar artery. So marka isfaan arkayno, medulla complex waxay leedahay macna blood supply oo ay iskugu tageen anterior spinal artery, posterior inferior cerebellar artery, iyo anterior inferior cerebellar artery. So marka intaan oo dhan oo mushkilo ama halahan artery oo dhan, sababta aan iskugu wareerinayna maxay tahay? Sababtoo ah haddii dhaawac uu gaaro artriyaashaas, waxaa meesha ka dhalanaya dhibaato, macnaa catastrophe ayuu noqonayaa. That's why ay aad iyo aad muhiim ay u tahay inaad baratid dhammaan artriyaasha dhiiga gaarsiiya meel ka mid ah medulla. Macnaa sifaadka ama dhaawac qofka soo gaaray markaa fiirisid, ma waxaa dhaawac gaaray ika pika ma ka mas-uul ah meeshaas dhaawac gaaray. Waxaa jira hadda syndrome loo yaqaano pika syndrome oo dhaawac uu gaarayo macnaha geesaha oo medulla, sababtoo ah pika wuxuu gaarsiiyaa dhiig geesahan oo medulla oblongata. So marka pika syndrome ama Wallenberg syndrome qofku ku dhaco, waxaa lagu arkaa weaknesses oo muayyan ah. So marka haddaa ogaatid xididada dhiiga gaarsiiya qayb walba oo medulla, waxay kugu saacidaysaa haddii qof dhaawac uu soo gaaray ama cudur uu isku arkay oo uu u sabab yahay macnaa dhiig oo yaraaday oo pika, in diagnosis ku sameyn karteed. So marka waa cashar yar oo gudmar ah oo ku dulmarayna brainstem. Brainstem waxaa waa subject aad iyo aad u weyn. So marka insha allah marka la hadii waqti aan helno ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin casharkan waa nagu dheeraanaya haddii aan sii sharaxno meesha aan ku joojinaynaa. Cashar kale ayaan soo gelin doonaa oo ka hadlaya cranial nerves. Macnaa cranial nerve waxaa ka hadli doonaa optic nerve oo keligiis aan ka hadli doono. Kadib cashar kale ayaan soo gelin doonaa aan kaga hadlayno cranial nerve number 3, 4 iyo 6, kuwaasoo ah oculomotor nerve, trochlear nerve iyo abducens nerve. Kadibna waxaan baran doonaa cashar gooni ka diyaarin doonaa trigeminal nerve. Cashar goonina waxaan ka diyaarin doonaa facial nerve oo ah cranial nerve number 7. Waxaan kaloo hal cashar ka diyaarin doonaa cranial nerve number 9 oo ah glossopharyngeal iyo vagus nerve.
هدو الله إدمه إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.